xafladani oo lagu maamuusayay sanad gurada koobaad ee warbaahinta wadani f m oo ka mid a warbaahinta ka howlgala gudaha magaalada beledweyne xaflada lagu maamuusayay sanad gurada koobaad ee warbaahinta wadani ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno matalaya maamulka gobolka iiraan oo ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka iiraan sheekh xuseen cismaan cali iyo qaybaha kala duwan ee bulshada horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshada oo hambali usoo jeeday warbaahinta wadani badan ay ugu xireen qaabka markaasi dhegaysigooda ee ay ka mid noqotay idaacadaha loogu dhegaysiga badan yahay magaalada beledweyne oo aan qirayo oo aan markaasi markhaati ka ahay taa waxaa suurageliyey alla ka sogow maamulkeeda sare ugu horeeyo ustaad cismaan aadan carays oo aa markaasi nin saxaafadu in muddo ah kusoo dhex jiray agaasimaha idaacadda wadani wariyayaasha dhammaan saxaafadda qaybaheeda kala duwan ururka dhallinyarada gabdhaha culimaaduddiinka odayaasha dhaqanka dhammaan waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabacda salaam waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celino oo aan hambali idhaahdo idaacadda wadani oo sanad dirsatay oo maanta u dabaaldegayso sanad guradeedii koowaad waxaan leeyahay wadani waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan niyad saliima caqli saafiya waxaan ku leenahay wadani noolow noolow dadaalkana labalaab sina ballaari sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka iiraan sheekh xuseen cismaan cali iyo mas-uuliinta kala duwan oo goobta fadhiya oo maalgelinaya waana salaamayaa madaxda jaamacadaha maamulada iskuulada hoose dhexe sare bacda saxaafadda qaybooda kala duwan culimaaruddiinka aqoon-yahaanada dhallinyarada odayaasha dhaqanka haweeninka dhammaan bulshada halkaan fadhiso shirkadaha dhammaan runtii waxaan hadda maanta wada fadhiyay aan wada dhegaysanaynay warbaahinta wadani oo maanta sanad guray halkiisa kasoo wareyd haddaan garaaldegaynin horta hambali aan leeyahay hambali hambali hambaleeda waxaan wadaagayaa bulshada qaybeeda kala duwan aan la wadaagayaa dumayntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee warbaahinta wadani cismaan aadan carees koowaad ee warbaahinta wadani oo ah yacnin muddo aan ku riyoonayay in mustaqbalka dhow ama ka fogba aan soo bandhigo in idaacad markaasi ka howlgashaa gobolka iiraan gaaraan magaalada beledweyne in markaasi aan mas-uuliyadeeda aan leeyahay inaan mar arko taasna alxamdulilah ilaahay maas kale maanta in aan arko idaacadda wadani oo sanad guryadii koowaad ku dabaaldegaysa taasoo aan filayo inay sanadkan kiisa kalena sidaasi ka bedelan insha allahu tacaala aan ugu dabaaldegi doono munaasabadda tan ka farxad badan insha allahu tacaala munaasabaddan sanad guryada koowaad ee warbaahinta wadani waxaa markaasi markhaati cad ah muddada kooban ee idaacadda ay jirtay iyo taageerayaasha farada badan ay ku yeelatay gobolka iiraan iyo sida ay markaasi ku soo xirmeen maxamed toone ciilow telefishinka caalamiga star t v beledweyne